فنانك محمد بي كي ولا الذي يار اللي جلين كبحي اي هذا الكيو دوان كشيغ اي مقالة ذا لندن اي دالك اي انجريس كا قرال دير واي سو سارين واي اوغا هاللين ارين تاسي اينا كورا اللي جلين امدا سوماليا دي اينا ان بضان اوغا هاللين هذا الهدي ودعو ان ان لسي بومبونين اما ان لسي حمينين بل سي ا انت الله بضا حبون اي وحلوغا قبان كارو اما لغو هنا جين كرالا قاضو اينا مهين تاهي qoraalka ay soo saareen saddex la dhashay fannaanka maxamed b k ayaa wuxuu ahaa sidatan aad iyo aad ayaa nooga xunaay wax kasta oo idin soo gaadhay oo dhaawacay quluubtiina wax kasta oo ummadda soomaaliyeed wax u dhimay gob iyo caadadeed ayay tahay in aanu ka garowno oon garowshiya ka bixinno sidaa dhaqankeennu ahaan jiray qalad qalad laguma saxo bini aadamkuna way gafaanaa way kaftamaan deelqaafna wuu dhici karaa lamana odhan karo maxay sidaasi u dhacday bashar baynu nahay waynu qaldamaynaa haddana si fudud ayaynu u qiranaynaa wax kasta inaga dhacay annagoo erge ka ah fannaanka walaalkeena maxamed b k dadkii dhibsaday erayadii walaalkay maxamed b k boqolkiiba boqol xaal baanu siinaynaa waanuna raalli gelinaynaa guud ahaanba ummadda soomaaliyeed waxayna dhaheen iyagoo hadalka sii wada arrintani ugubma ah horay ayay tan oo kale u dhacday maantase erge ahaan waanu ka odayaynay haddii eebba idmana hadalladani oo kale dib uma dhacayaan sidaa ha ula socdaan ummadda soomaaliyeed maanta ma joogno xilli aynu isku wiirsanno wax iska sheegno iskuna tilmaano dadba hala galeena oo aan waxba haysana sharaf dhac ka weyni ma jirto walaalaha soomaaliyeed in ay dadka kale iska eegtaan baa wacanaa ma ahayn in iyagu dhexdooda ay cadow isu noqdaan taana waa laga fiican yahay erge ahaan waxaanu soo jeedinaynaa in laga waantoobo erayada naxliga ah ee hawada la isu marinayo dadnimadu waxa ay ku jirtaa in la ilaaliyo lana fahmo xaqa diintu in la fartay wada noolaashaha dowladnimada iyo dhaqankeenna suuban intaa waxa aan ahayn qof kasta u ma wanaagsana ee isdaba qabo iskana joojiya xumaanta la sii faafinayo iyo dadka kale iyaguna xumaanta iskoodu samaynaya bulshada hal baanu leenahay hadday wax dhacaan bilaaba ka fiirsada oo xumaanta hasii buunbuuninina xalku muxuu noqon karaa qorshaha ha lagu daro guud ahaan tacsi qaran ayaanu u diraynaa dhammaan dadkii ku dhintay qarxiya kiskantarool afgooye waxba ma aysan galabsan allaha idin naxariisto dhammaantiin jannadii firdowsa allah ha idin geeyo intii ku dhaawacantay ku weyday aabbi iyo hooyana caafimaad hor leh iyo waxsan ayaanu idin rajaynaynaa gebi ahaan ergadu waxay tala kooban u diraysaa madaxda soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dhibaatada kusoo noqnoqonaysa magaalada muqdisho yaan indhaha laga daawanay waa in wax laga qabtaa oo laamaha dowladda waxaa la farayaa in dadkan ku dhaqmaya falkan bahalnimada ah laga qaadaa tallaabo sharciga waafaqsan oo loogu aargudahayo dadkii ay laayeen iyo dhibaatadii baaxadda lahayd ee ay geysteen waa in xidhiirkii u dhexeeyey labada dal waa soomaaliya iyo somalilan dib loo furaa waa in loo gurmadaa dadka dhibaataysan ee webigu ku fatahay ee ku dhaqan magaalada beledweyne waa in aan la dhaawicin isdhexgalka u dhexeeya labada wadan si bulshadu u noqoto ummad fahamkeedu sarreeyo hadalkaasi ayaa kasoo baxay saddex walaalaha oo la dhashay fannaanka maxamed b k hadalka intiisa badan ayaa waxa uu ahaa raalligelin iyo inay ka xun yihiin hadalkii kasoo baxay walaalkooda iyo weliba dhibaatadii loo geystay dadka ku nool magaalada muqdisho ee ahayd ee qarixii xooganaa ee lagu xasuuqay dad tiro badan oo boqol ku dhowaada in ka badan boqol ah lagu dhaawacay dhanka kale dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa soo saartay in la helay qaar ka mid a dadkii lagu lahaa qarixii ka dhacay kiskantarool afgooye guddiga gurmadka qaranka ayaa mar kale waxa ay warbixin kasoo saareen qarixii sabtidii ka dhacay iskoyska kiskantarool afgooye magaalada muqdisho warbixinta guddiga gurmadka qaran ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in afar iyo labaatan ruux oo la weysanaa lix ka mid a la helay iyaga oo caafimaad qaba halka qof kalena isaga oo dhaawaca la helay guddiga ayaa sidoo kale sheegay in la helay meydadka shan qof waxaana weli maqan oo nolol iyo geeri aan lahaynin laba iyo toban qof waxaa bilowday sida guddiga ay sheegeen wejiga labaad ee howlaha loogu gurmanayo shacabkii dhibaatadu kasoo gaadhay qarixii kiskantarool afgooye isla markaasina ay sheegeen in dalka qatar loo qaadayo dhaawacyo kale si halkaasi loogu daaweeyo qarixii ka dhacay kiskantarool afgooye
ee magaalada muqdisho ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan oo ka mid noqday kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca soomaaliya, balse laanta sirdoonka ee qaranka soomaaliyeed ayaa waray soo saareen ku sheegay in qaraxani ay ka dambeysay mas-uuliyaddiisana ay leedahay dowlad shisheeye. Halka wargeys ka soo baxa dalka Turkigana lagu sheegay in qaraxan ay dowladda Imaaraadka Carabtu si rasmi ah u fulisay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaacistay dakhliga u soo xarooday sannadka 2019-ka dowladda dhexe. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay dakhliga gudaha ee sannadkan si dhammaanaya ee 2019-ka u soo xarooday dowladda. Warbixinta wasaaradda maaliyadda ayaa lagu sheegay in canshuurta beriga laga qaaday ay tahay lacag dhan 108,907,603 oo dollar. Sidoo kale, warbixinta ayaa lagu sheegay in dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ay kasoo xarootay lacag dhan 111,622,249 dollar. guud ahaan dakhliga gudaha ee sannadkan 2019-ka marka la isku daro ayaa waxa ay wasaaraddu ku sheegtay 220,559,000 dollar. xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe horumar ballaaran ka samaysay dhinaca dhaqaalaha, waxaana ku talagalka dakhliga gudaha ee dowladda ee sannadkan uu ahaa 189,850,000, halka hadda uu noqday 220,559,000 dollar. Sidoo kale, farqiga u dhexeeya dakhliga gudaha oo ahaa 190 milyan iyo dakhliga soo xarooday oo ahaa 220 milyan ayaa waxa uu u dhexeeya 30 milyan oo dollar. arrintani ayaa waxa ay qayb ka qaadanaysaa qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo hadda maraya meel wanaagsan, taasi oo ah guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. dhanka kale, xildhibaanka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku guuleystay in uu maqaayad uu leeyahay ka horleexiyo mid ka mid ah kantaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. kantaroolkani oo ku yaala agagaarka xawataako ayaa dhagaxaantiisa la dhigay kasoo horjeedka maqaayadda Blue Sky ee uu leeyahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo magiciisa aan la sheegin, balse asagu iska leh maqaayaddaasi. xildhibaanka ayaa madaxtooyada Soomaaliya uga dacwooday kantaroolkan maadaama maqaayadda horteeda ay istaagi jireen gaadiidka, kadibna ay kasoo lugayn jireen dadka si takaararka aqoonsiga dowladda, taasi oo saameyn ku yeelatay shaqada maqaayaddani. inkastoo xildhibaanka laga hor qaaday, ayaa haddana ciidamada ay kantaroolka hor dhigeen maqaayad kale oo ku dhegan oo uu leeyahay qof shacaba. milkiilaha maqaayaddani ayaa yiri, aniga xildhibaan ma ihi, wax walba oo aan sameeyana waa layga qaadi waayey, mana jirto cadaalad darre ka weyn in xildhibaan laga hor qaado qof kale oo muwaadin ahna la hor dhigo canshuurna layga qaado, ayuu yiri milkiilaha maqaayadda ee hadda la hor dhigaya kantaroolka laga soo raray maqaayadda kale ee uu leeyahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. wixii ka dambeeyey weerarkii horraantii bishan lagu qaaday hotel SYL ee magaalada Muqdisho oo aada ugu dhow filla Soomaaliya, waxaa la sii adkeeyey amniga madaxtooyada iyada oo la kordhiyey baraha kantarool ee lagu baaro waxyaabaha soo galaya eeryadaasi. fanaanka maxamed b k walaaladi ayaa raalligelin ka bixiyey hadalkii uu dhowaan ka sheegay magaalada London ee dalka Ingiriiska. qoraal dheer oo ay soo saareen oo ay uga hadlayeen arrintaasi ayna ku raalli geliyeen ummadda Soomaaliyeed, ayna in badan uga hadleen hadal haddii uu dhaco in aan la sii buunbuuninin ama aan la sii xumaynin, balse ah in tallaabada habboon ee wax looga qaban karo ama lagu wanaajin karo la qaado inay muhiim tahay. qoraalka ay soo saareen saddex la dhashay fanaanka maxamed b k ayaa wuxuu ahaa sida tan: aad iyo aad ayaa nooga xunnaay wax kasta oo idin soo gaadhay oo dhaawacay quluubtiinna, wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed wax u dhimay gob iyo caadadeed ayay tahay in aanu ka garowno oon garowshiya ka bixinno, sidaa dhaqankeennu ahaan jiray, qalad qalad laguma saxo, bini aadamkuna way gafaanaa, way kaftamaan, deelqaafna wuu dhici karaa, lamana odhan karo maxay sidaasi u dhacday, bashar baynu nahay, waynu qaldamaynaa, haddana si fudud ayaynu u qiranaynaa wax kasta inaga dhacay. annagoo erge ka ah fanaanka walaalkeena maxamed b k, dadkii dhibsaday erayadii walaalkay maxamed b k, boqolkiiba boqol xaal baanu siinaynaa, waanuna raalli gelinaynaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
waxayna dhaheen iyagoo hadalkaasi wada arrintani ugubma ah horay ayay tan oo kale u dhacday. Maanta se erga ahaan waanu ka odayaynay haddii eebba idmana hadalladani oo kale dib uma dhacayaan sidaa ha ula socdaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta ma joogno xilli aynu isku wiirsanno, wax iska sheegno, iskuna tilmaano dadba halla galeena oo aan waxba haysana. Sharaf dhac ka weyni ma jirto walaalaha Soomaaliyeed in ay dadka kale iska eegtaan baa wacanaa. Ma ahayn in iyagu dhexdooda ay cadow isu noqdaan, taana waa laga fiican yahay. Erga ahaan waxaanu soo jeedinaynaa in laga waantoobo erayada naxliga ah ee hawada la isu marinayo. Dadnimadu waxa ay ku jirtaa in la ilaaliyo lana fahmo xaqa diintu ina fartay wada noolaashaha dowladnimada iyo dhaqankeenna suuban. Intaa waxa aan ahayn qof kasta oo ma wanaagsana ee isdaba qabo iskana joojiya xumaanta la sii faafinayo iyo dadka kale iyaguna xumaanta iskoodu samaynaya. Bulshada hal baanu leenahay hadday wax dhacaan bilaaba ka fiirsada oo xumaanta hasii buunbuuninina xalku muxuu noqon karaa qorshaha hal lagu daro guud ahaan. Tacsi qaran ayaanu u diraynaa dhammaan dadkii ku dhintay qarxiga kiskantarool afgooye, waxba ma aysan galabsan. Allaha idin naxariisto dhammaantiin, jannadii firdowsa alla ha idin geeyo. Intii ku dhaawacantay ku weyday aabbi iyo hooyana caafimaad hor leh iyo waxsan ayaanu idin rajaynaynaa gebi ahaan. Ergadu waxay tala kooban u diraysaa madaxda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dhibaatada kusoo noqnoqonaysa magaalada Muqdisho. Yaan indhaha laga daawanay waa in wax laga qabtaa oo laamaha dowladda waxaa la farayaa in dadkan ku dhaqmaya falkan bahalnimada ah laga qaadaa tallaabo sharciga waafaqsan oo loogu aargudahayo dadkii ay laayeen iyo dhibaatadii baaxadda lahayd ee ay geysteen. Waa in xiriirkii u dhexeeyay labada dal waa Soomaaliya iyo Somalilan dib loo furaa. Waa in loo gurmadaa dadka dhibaataysan ee webigu ku fatahay ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waa in aan la dhaawicin isdhexgalka u dhexeeya labada wadan si bulshadu u noqoto ummad fahamkeedu sareeyo. Hadalkaasi ayaa kasoo baxay saddex walaalaha oo la dhashay fanaanka Maxamed BK. Hadalka intiisa badan ayaa waxa uu ahaa raalli gelin iyo inay ka xun yihiin hadalkii kasoo baxay walaalkooda iyo weliba dhibaatadii loo geystay dadka ku nool magaalada Muqdisho ee ahayd ee qarixii xoogganaa ee lagu xasuuqay dad tiro badan oo boqol ku dhawaada, in ka badan boqol ah lagu dhaawacay. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay in la helay qaar ka mid ah dadkii lagu lahaa qarxii ka dhacay kiskantarool afgooye. Guddiga gurmadka qaranka ayaa mar kale waxa ay warbixin ka soo saareen qarxii sabtidii ka dhacay iskoyska kiskantarool afgooye ee magaalada Muqdisho. Warbixinta guddiga gurmadka qaran ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in 24 ruux oo la weysanaa, 6 ka mid ah la helay iyaga oo caafimaad qaba, halka qof kalena isaga oo dhaawaca la helay. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in la helay meydadka 5 qof, waxaana weli maqan oo nolol iyo geeri aan lahaynin 12 qof. Waxaa bilowday sida guddiga ay sheegeen wejiga labaad ee howlaha loogu gurmanayo shacabkii dhibaatadu kasoo gaadhay qarixii kiskantarool afgooye, isla markaasina ay sheegeen in dalka qadar loo qaadayo dhaawacyo kale si halkaasi loogu daaweeyo. Qarixii ka dhacay kiskantarool afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan oo ka mid noqday kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca Soomaaliya, balse laanta sirdoonka ee qaranka Soomaaliyeed ayaa waray soo saareen ku sheegay in qaraxani ay ka dambeysay mas-uuliyaddiisana ay leedahay dowlad shisheeye, halka wargeyska soo baxa dalka Turkigana lagu sheegay in qaraxan ay dowladda Imaaraadka Carabtu si rasmi ah u fulisay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaacistay dakhliga u soo xarooday sannadka 2019-ka dowladda dhexe. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay dakhliga gudaha ee sannadkan si dhammaanaya ee 2019-ka u soo xarooday dowladda. Warbixinta wasaaradda maaliyadda ayaa lagu sheegay in cashuurta beriga laga qaaday ay tahay lacag dhan 108,937,601 oo dollar. Sidoo kale, warbixinta ayaa lagu sheegay in dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ay kasoo xarootay lacag dhan 111,622,249 dollar. Guud ahaan, dakhliga gudaha ee sannadkan 2019-ka marka la isku daro ayaa waxa ay wasaaraddu ku sheegtay 220,509,000 dollar.
xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe horumar ballaaran ka samaysay dhinaca dhaqaalaha, waxaana ku talagalka dakhliga gudaha ee dowladda ee sannadkan uu ahaa 189,850,000 kun, halka hadda uu noqday 220,559,000 kun oo dollar. Sidoo kale farqiga u dhexeeya dakhliga gudaha oo ahaa 190 milyan iyo dakhliga soo xarooday oo ahaa 220 milyan ayaa waxa uu u dhexeeya 30 milyan oo dollar. arrintani ayaa waxa ay qayb ka qaadanaysaa qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo hadda maraya meel wanaagsan, taasi oo ah guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. dhanka kale, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku guuleystay in uu maqaayad uu leeyahay ka horleexiyo mid ka mid ah kantaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. kantaroolkani oo ku yaala agagaarka Xawataako ayaa dhagaxaantiisa la dhigay kasoo horjeedka maqaayadda Blue Sky ee uu leeyahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo magiciisa aan la sheegin, balse asagu iska leh maqaayaddaasi. xildhibaanka ayaa madaxtooyada Soomaaliya uga dacwooday kantaroolkan maadaama maqaayadda horteeda ay istaagi jireen gaadiidka, kadibna ay kasoo lugayn jireen dadka si takaararka ah aqoonsiga dowladda, taasi oo saameyn ku yeelatay shaqada maqaayaddani. inkastoo xildhibaanka laga horqaaday, ayaa haddana ciidamada ay kantaroolka hor dhigeen maqaayad kale oo ku dheggan oo uu leeyahay qof shacaba. milkiilaha maqaayaddani ayaa yiri, aniga xildhibaan ma ihi, wax walba oo aan sameeyana waa layga qaadi waayey, mana jirto cadaalad darro ka weyn in xildhibaan laga horqaado qof kale oo muwaadin ahna la hor dhigo canshuurna layga qaado, ayuu yiri milkiilaha maqaayadda ee hadda la hor dhigaya kantaroolka laga soo raray maqaayadda kale ee uu leeyahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. wixii ka dambeeyey weerarkii horraantii bishan lagu qaaday hotel SYL ee magaalada Muqdisho oo aada ugu dhow filla Soomaaliya, waxaa la sii adkeeyey amniga madaxtooyada iyada oo la kordhiyey baraha kantarool ee lagu baaro waxyaabaha soo galaya eriyadaasi.